dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay cambaareyn uga timid qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo sheegay inaysan ku qanacsanayn qaabkii kalsoonida lagala noqday xukuumaddii uu hoggaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey siyaasiyaha xilka ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guleed Khadar ayaa looga hadlay hadalladii ka soo baxay dowladda Mareykanka iyo midowga Yurub. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyay taageerada beesha caalamka ee mar walba ay la dhinac taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana dhinaca kale, waxaa golaha wasiiradu ay safiirada iyo dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya ka codsadeen in ay ixtiraamaan madax bannaanida dastuurka iyo go-aanada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maanta xarunta golaha wasiirada ama hoolka shirarka ee golaha wasiirada waxaa ku qabsoomay shiraan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay Mahdi Maxamed Guuleed, siyaasiyaha xilka ra-iisul wasaaraha. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayna ay kasoo qayb galeen shirka sidii caadiga ahayd. Waxaa looga hadlay ajadayaashii had iyo jeer taagnaan jiray ee ugu horreeyay dabcan warbixinta amniga dalka, sidoo kale xaaladda dalka ee COVID-19 iyo sidii dalka dib loogu furi lahaa. Waxaa kale oo looga hadlay sii xoojinta howlaha xukuumaddu waddo maadaama shalayto go-aankii golaha shacabku qaatay xukuumadda kalsoonida lagala noqday ilaa inta xukuumad kale oo xilka kala wareegta laga soo dhisayo in howlaha dowladda sidoodii ay ahaadaan oo la dardargeliyo. Goluhu wuxuu ugu horreynba ammaanay runtii waxqabadkii iyo soo jeedkii iyo howlkarnimadii iyo qorshihii fiicnaa ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa aada iyo aada loo ammaanay, loona rajeeyay khayr iyo future wanaagsan kaalintiisii hoggaamineed ee golahan shalayto kalsoonida lagala noqday uu ku hoggaaminayay. intaas kadib golahu sidoo kale waxay ka hadleen dabcan u diyaar galowga marxadda kala guurka iyo inaan shaqooyinkii dowladdu aanay dib u noqonin inta xukuumad kale oo xilka la wareegaysa ay imaanayso, in si adag loogu shaqeeyo qorshayaashii iyo howlihii socday aanay halkoodii dib uga dhicinin. Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, amni leh ayaa golahu aad iyo aad u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale, waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missioniska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dastuurka iyo go-aamada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale sheegay in waddamada caalamka iyo ururadaba laga doonayo in ay wixii tala ahayaan ay marsiiyaan hab diblomaasiyadeed si wax looga qabto. Wixii tala ahayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dowliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan channelka diblomaasiyadda ay u maraan. Goluhu wuxuu runtii shirkiisii kusoo gabagabeeyey in dhowaan maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco, dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in wave-ka labaad ama wareegga labaad ee coronavirus-ka wadamada adduunka wadamo ka mid ah uu ku dhacay, taxadir xoog leh laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaar ah howlaha ka imaanaya haddii khatar loo arko. Hadalkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii dowladda Mareykanka, midowga Yurub iyo wadamo kale oo ka mid ah caalamka ay ka hadleen kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyey xukuumadda ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.